akhyaarta iyadoo aanu jecelloo guud ahaan waad salaamantihiin rabadaan kariim iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jalleeci doonno isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno dalkaasi shiinaha horumar dhinaca horumarka ka gaadhay dhinaca samaynta gaadiidka ama sancada gaadiidka. Haddaba aynu ku bilownay ee warbixinteenna, dalkaasi shiinaha ayaa waxoo horumar ballaadhan uu ka gaadhay dhinaca sancadda iyo samaynta gaadiidka kala duwan ee markaasi bulshadu ay isticmaalaan. Waxaanu sameeyey gaadiid noocyo fara badan isugu jira. Waxaanu shiinuhu u iibgeeyaa gaadiidkaasi ay soo saaraan warshadihiisu bulshada caalamka, gaar ahaan dalalka aan warshadaha lahayn, oo uu suuq fiican uga helo gaadiidkaasi tirada badan ee uu soo saaro. Iyadoo gaadiidkaasi tirada badan badi uu soo dhoofiyo dalalka aan warshadaha lahayn ee gaar ahaan dalka Afrika, waxaanay bulshada isticmaasha gaadiidkiisaasi noocyadiisa kala duwan leh ay inta badan ay sheegaan bulshadu, oo ay markaasi ka falceliyaan in gaadiidkaasi shiinuhu ay yihiin qaar fiican xilligan oo la jaanqaadaya cimilada iyo carrada kulul ee Afrikaba. Haddaba gaadiidkaasi tirada badan ee uu soo saaro dalkaasi shiinaha ayaa waxaa u suurtageliyey warshada si casri ah oo u samaystay halkii bini aadan uu ka samayn lahaa. Warshadihii ayaa gaadiidkii boolba bool iskugu xidhaya. Taasi waxay u sahashay in markaasi ay soo saaraan gaadiid tiro badan, sancadoodaasi aadka u sarreysa. Iyadoo xilliyadii hore la odhan jiray dalkaasi Jabaan ayaa dhinaca sancada kaga horeeya shiinaha, laakiinse maanta waxaad moodaa in shiinuhu uu dhinaca sancada ka sarreeyo dhinaca wadankaasi Jabaan. Warbixintan waxaa halkan ka soo jeedinayay isla markaasina idinla socodsiinayay aniga oo Cabdirus Ruuraaye. Akhyaara intana warbixin lamid aynu ku kulmi doono. Sidaasi isma dhaafno. Wabillaahi tawfiiq. Yeah.